qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda gobollada bariga ee Soomaaliland oo maanta telefishinka Star kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in gobolladaasi la soo gaarsiiyo waxqabad. Waa sida ay dhallinyaradaasi sheegeen. Dhallinyaradan iyo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa reer ama beel kulmiye ka tirsanaa oo in badan intuu kulmiye jirayba cudud iyo muruq iyo maskaxba soo gashtay. Waxaanu garowsanay oo aanu yaqiinsanay runtii waxa weeyaan inaanu noqonay horta beesha ugu horreysay ee farteedeeda, maadaama aanan ka helin dowladda muuse ee cusub wax saamiya iyo wax magacaawa iyo wax xilal mas-uuliyiina aanan ku lahayn. Waxaanu runtii yaqiinsanahay oo aydsanahay inaanu nahay beesha ugu horreysay ee farteeda aaday. Marka taa laga yimaado waxa weeyaan kulmiye muddada aanu ahayn, iyadoo aan odhan karo beesha boqolkiiba boqol ama boqolkiiba sagaal iyo sagaashan weligeedba meel kale uma codaynin ama xisbi kale ma tegin. Qofka ama shaqsiga kale ee xisbi mucaarada noqda ee naga tagana lagu soo dhangadeynayey inuu qasab kulmiye ku noqdo. Iyadoo saa tahay oo aanu dadaalka faraha badan u hurnay kulmiye, runtii waxa weeyaan waxaanu halkan kaga cabaanaynaa waxa weeyaan xukuumadda muuse oo aanu ama aanan ka helin haba yaraatee wax saamiya, hadday deegaan tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahay. Joojinaynaa hadalkii dhallinyartii iga horreysay. Maanta mudane madaxweyne deegaankii Saraar ama Oog waad ogtahay oo barakacyaal baa jooga, inkastoo dee naxariistii roobka daaday, haddana dadkii dee waxba ma haystaan, baahi baa jirta, baahi badan baa madaxweyne jirta. Oo maanta dee Galbeed waynu ogno mashaariic baa ka socota, beera loo qodaya, xagga barigiina dee xitaa xoolo looma iibin, wax xitaa in dee beera loo qoday lama sheegin. Dee madaxweyne waxaan odhan lahaa arrinkaa bal wax weyn ka qabo dee deegaankii horumarkiisa. Waxaan nasiib daraa runtii inaad cadhadii kula dhacdo shaqaale hoosaadkii wasaaraddaada, oo taasoo aad mandhiid u haysatay inaad kala bedesho, inaad isku bedesho, balse haddana waxaa ceeb ah oo nasiib darro ah in aad wasiiradii kale dhigaaga adigoo u sheegan inaad tahay mas-uulkii deegaanka aad ku codsatay in hebel heblaayo lagu bedelo. Runtii haddaynu nahay reer kulmiye, hayeenkii aynu wadnay hiigsigiisu wuxuu ahaa iyo halkudhigiisu horaa loo soconaya. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.